daawadii aan ku soo dhawaaday calansida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar oo beelka furo. Daawo wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo la sheegaya inuu damacsan yahay arrin halis ku ah madaxweyne farmaajo, islamarkaasina doonayo inuu xilka kala wareego, islamarkaasina isku soo sharaxo. Hase ahaatee warbixin xasaasi ah ayaa laga qoray oo loogu magacdaray dhagraa dhakanaya. Hase ahaatee ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo iminka la leeyahay sirtiisa oo idil bannaanka ayay taallaa, asigoona samaystay waxyaaba loogu yeero dhammaan amniyaadka u gooni ah, siyaasad u gooni ah, xildhibaano u gooni ah, iyo boolis u gooni ah. Hase yeeshee waxa uu doonayaa in goor dhow uu jagada la wareego, isla markaasina khilaaf xoogan uu abuuro si uu isku soo sharaxo madaxtinimada dalka. Hase ahaatee warbixintani ayaa nin khabiir sal ah dhanka siyaasadda ka qoray, taas ayaan falaqaynaynaa. Isla markaasina warbixintani oo qoraal dheer ah ayaan soo koobayaa daawadayaal ee nala joog. Maqaalka waxaa laga yaabaa in badan oo idin ka mid ahi aad u qaadataan dagaal siyaasadeed, laakiin kani ma ahan dagaal, ee waa shakida run ah u baahan, wuxuu yidhi, waa sheegid run u baahan in aad ka muwaadin ahaan wax badan ka ogaato, ayaa la yidhi. Haddaba dhowr qodob ayaa loo kala saaray. Kowaad, waxaa la yidhi, haddaba ra-iisul wasaare khayre iyo inta shirqoolka siyaasadeed u maleegay, halkan ka akhriso oo qodobada koowaad ayaa la kala sheegayaa. Kow, wuxuu go'aansaday inuu madaxweyne isu sharaxo 2020, sidaa awgeed wuxuu diyaarinayaa dhammaan tashiyaadkii u suuragelin lahaa arrintani. Labo, khayre wuxuu abuuray ilaa iyo 5,000 oo askari oo isaga daacad u ah, islamarkaasina ka amar qaata oo 3,000 oo kamid ahay ay 3,300 oo kamid ahay abuuran, dhowaan laguna wareejiyey amniga Muqdisho. 3,000 ayaa amniga Muqdisho lagu wareejiyey isbuucii hore. Waxa uu si gaar ah u hoosgeeyey Saadiq John oo isaga daacad u ah, islamarkaasina ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Lambar 3, wuxuu diyaariyey koox xoog badan oo ka kooban ganacsato, siyaasiyiin, khubaro iyo qaar kamid ah xubnaha xukuumadda iyo baarlamaanka, kooxdaasi oo diyaarinaysa qorshihii uu awoodda dalka si buuxda ugu hanan lahaa, suurtagalna ka dhigi lahaa isa sharaxiddiisa. Waxaa ka mid ah guddoomiye ku xigeenka baarlamaanka iyo siyaasiyiin kale. Qodobka 4, daawadayaal, wuxuu cid kasta oo sameyn lahayn ka soo weeciyaa madaxweynaha. Wuxuuna mar kasta isku dayaa inuu wiiqo saameynta madaxweynaha isaga oo dadka u sheega wax walba aniga i weydiiya oo ila shaqeeya, uma baahnid madaxweyne farmaajo. Wuxuu hoos u dhigay awoodda shaqo ee mas-uul kasta oo xukuumaddiisa ka mid ah galaangal gaar ah u yeesha madaxtooyada, khaas ahaan madaxweynaha. Waxaana ka mid ah wasiirada uu taakada saaray wasiirka arrimaha gudaha, qorsheynta, madaxtooyada iyo ra-iisul wasaare ku xigeen dalka ayaa lagu yidhi. Haddaba qodobka 5 ayaa waxa uu leeyahay, waxaa aad loo tuhunsan yahay inuu isagu lug weyn ku leeyahay qalalaasaha dowladaha dariska ah ee Kenya. Waxaa isbedeshay, ayaa la yidhi, kadib booqashadiisii uu ku tagay dalka Kenya. Hase ahaatee waraaqad ayaan ka akhrinaynaa aad u tashiil ah, islamarkaasina aad loo soo yaryareeyay qoraalkaasi. Raalli ahaada, booqashadii biixi ee Addis Ababa uma aysan dhicin sidii uu madaxweynaha rabay, oo wax badan ayaa ka khaldamay. Waxaa la aaminsan yahay inuu ra-iisul wasaare khayre lug weyn ku lahaa. Qodobka 6, wuxuu hadda si weyn u qorsheynayaa inuu koox isaga daabacsan ka dhiso Jubbaland iyo Galmudug oo uu dowlad goboleedyada ka samaysto awood siyaasadeed, ayaa lagu yidhi. Qodobka 7, wuxuu ku taalay dhammaan waxaa dowlad dad isaga taageersan oo uu badan qaraabo iyo saaxiibadiis, ayaa lagu yidhi. Qodobka 8, wuxuu fashiliyey oo 3 jeer hor isurtaa ku sameeyey dadaalo uu madaxweyne farmaajo kula heshiin rabay ururada iyo madadaalada mucaaradka iyo maamul goboleedyada, isaga oo diidan in meesha soo galaan shakhsiyaad kale oo saameyn ku yeelan kara dowladnimada, diidanayna in uu si xoogaysto mowqifka madaxweynaha. Wuxuu si gaar ah u wiiqayaa siyaasiyiinta beelaha hawiye ee aan la mowqifka ahayn, ayaa la yidhi. Qodobka 9, wuxuu shaqada ka ceyriyey sida wasaaradda degada gobolka Banaadir iyo laamaha amniga dad uu arkay in aysan isaga si gaar ah daacad ugu ahayn waxa uu aaminsan waxa uu aamusnaan badan kadib
xaqiiqda khayra ku soo qortay boggiisa Facebook ah wasiiradiisii hore ee wasaaradda ganacsiga Khadra Ducaale. Lambar 10. Wax shaki weyn ku jira mowqifka Fahad Yaasin oo awal daacad u ahaa labada mas'uul laakiin hadda la rumaysan yahay inuu qayb ka yahay dagaarta uu khayra u maleeyay madaxweyne Farmaajo. 11. Waxaa jira madax badan iyo dad saameyn leh oo xilli hore ku baraarugay dagaarta qeyre iyaguna ka qaatay mowqifkii Soomaalinimo sida Raysal Wasaare ku-xigeenkiisii guddoomiyihii ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka wasiiro badan baarlamaan xogag iyo indheer garad Soomaaliyeed ayaa lagu yiri. 12. Qeyre wuxuu sameeyey tubaha siyaasadda dhaqaalaha amniga iyo arrimaha bulshada ee dalka laga hagayo kadib markii uu madaxweynuhu faray laakiin ma rabo in ay u fulaan sida loo naqshadeeyey. Waxaa rabaa in ay qorshihiisii si wanaagsan warqadaha loogu diyaariyo laakiin ay fuliso dowladda uu madaxweyne isaga ka yahay ayaa la yiri. Maadaama waxaa la leeyahay qorshihii Farmaajo uu soo dejiyey ma rabo inuu fuliyo laakiin markuu xilliga madaxweyne uu noqdo uu fuliyo. 13. Arrinta ugu daran waxa waaye wuxuu si cad u diiday meel marinta sharciga doorashada iyo qeexida nidaamka dowladnimo ee ay Soomaaliya qaadanayso. Waxa uu ku beegay xilliga uu xisbiga siyaasadda, sidoo kale wuxuu diidan yahay qodobo masiiri ah oo ku qoran kuwaas oo uu u arkay in aysan taageereynin hadafkiisa siyaasadeed. Marka la soo ururiyo, Qeyre wuxuu rabaa in sanadkan gudihiisa uu abuuro qalaaso siyaasada u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Farmaajo, kuna guuleysto meesha uu ka baxo madaxweyne Farmaajo uma uu ogolaado inuusan issharaxin. Qeyre waa dhagra difoon, waa xariif xirfado badan, kaligii talis xukun jecel. Soomaaliya waxaa garanaya raggii loo igmaday ayaa la yiri. Hase ahaateen, warbixintani ayaa waxaa soo qoray nin lagu magacaabo Cali Yaasin. Warbixintan oo intaasi kusoo gabagabeyna daawadayaal, fadlan nala joog oo daawo qaybaha kale. Golaha ammaanka qaramada midoobay oo meel mariyay codsi ka yimid dowladda Soomaaliya isla markaasina xasaasi ahaa. Golaha ammaanka qaramada midoobay ayaa meel mariyay codsi muhiim ah oo ka yimid dowladda Soomaaliya kadib kulan ay yeesheen xaruntooda dhexe ee ku taala magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka. Codsiga oo dowladda federaalka Soomaaliya gudbisay bishii lasoo dhaafay November ayaa ahaa in la cusboonaysiiyo waqtiga howlgalka burcad badeedda loogu ilaalinayo xeebaha Soomaaliya isla markaana aan lagu soo gudbin Soomaaliya dhulkeeda, taasi oo goluhu ansixiyey. Talaabadani oo muhiim u ah Soomaaliya ayaa waxa uu u soo dhaweynayaa dad badan oo tilmaamay inay tahay guul u soo hoyatay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa muddo kordhinta cusub uu u sameeyey howlgalka burcad badeedka gaarsiiyey ilaa iyo bisha December ee 2020-ka. Qaraarkan ayaa u ogolaanaya dalka iyo ururada la shaqeeya dowladda Soomaaliya inay galaan biyaha Soomaaliya isla markaana ay adeegsadaan wax kasta oo ogolaanaya inay ka hortagaan burcad badeedda iyo dhaca hubaysan ee baddaasi. Qaraarkan ayaa sidoo kale dalka uu ku amraya inay tallaabooyin ka qaadaan ayaga oo la ogeyn codsiga Soomaaliya isla markaana lagu dabaqayo heerka caalamiga ah ee bini'aadnimada iyo xuquuqda aadanaha ayaa la yiri. Dowladda Mareykanka ayaa diyaarisay qaraarkan oo taarikhiisu yahay 2500, waxaana ay sheegtay in sii socoshada howlgalka uu muhiim u yahay maraakiibta isticmaasha biyaha Soomaaliya. Weerarada ay geystaan kooxaha burcad badeedka ee Soomaalida ayaa sii yaraanaya sanadihii ugu dambeeyey, waxaana tan iyo 2018-kii ay fuliyeen keliya 2 weerar ayaa la yiri, taasi oo micnaheedu tahay maanta inay dalka Soomaaliya guul soo gaartay. Halkaaniga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saar gambeelka buro oo daawo wararkii ugu dambeeyey oo xiiso leh. Nala joog.